السلام عليكم أصحابتا soo dhawaada wadnaha farta lagu hayay Mareykanka muxuu sameyn doonaa Trump waa kii hanjabay oo caawa 8 fiidnimo waxa uu yiri Iran waan burburin doonaa wadanka dhamaantiis waxaan ka bilaabaynaa goobaha korontada iyo buundooyinka haddaba iyadoo daqiiqada yar ay ka harsan yihiin waqtigii Trump uu qabtay ayaa bartiisa True Socialka qoraalkan uu ku soo qoray Trump waxa uu leeyahay kadib markii wadahadal aan yeelanay ra'iisul wasaaraha wadanka Pakistan Shahbaz Sharif iyo taliyaha ciidamadaasi Asim Munir waxa uu sheegay in ay ka codsadeen in uu joojiyo burburintii iyo ciidankii awoodda badnaa ee caawa uu u diri lahaa wadanka Iran waa sida Trump uu isagu sheegayo sidaas darteed waxa uu yiri arrintaasi ka duulaya waxa uu yiri dawladda Islaamiga ah ee Iran markii hore dawladda argagixisada ayuu dhihi jiray laakiin hadda waxa uu leeyahay dawladda Islaamiga ah ee Iran waxa iyaduna ogolaatay xabajoojin degdeg ah isla markaana inay si nabad ah ku furto marinka Hormuz waxa uu sheegay in aniguna waxaan ogolaaday ayuu yiri inaan joojiyo duqeyntii aan ku sameyn lahaa wadanka Iran iyo waliba weerarkii aan ku qaadi lahaa muddo 2 toddobaad ah ayaan joojiyay ayaa madaxweyne Trump uu leeyahay wuxuuna sheegay sababta uu arrintan uu u sameynayo inay tahay mar hore ayaan waxaan gaarno leeyahay dhammaanba ujeedooyinkeennii dhinaca militariga oo wadanka Iran aan ka lahayn sidaas darteed waxa uu sheegay in hadda 2 toddobaad ee xabajoojinta ah ay horseedi doonto nabad waarta oo ka dhalata bariga dhexe iyo waliba Iran ka dhacda sidaas darteed ayaa madaxweyne Trump waxa uu leeyahay waxaan gabi ahaanba hadda hagad kelinaya duqeyntii aan ku sameyn lahaa Iran muddo 2 toddobaad ah waxa uu sheegay marka in ay arrintan xabajoojinta ah muddo 2 toddobaad ah ay jiri doonto Iran waxa uu yiri waxa ay noo soo bandhigtay 10 qodob oo ay noo soo bandhigtay ayuu yiri 10kaasi qodob waxa uu yiri waa 10 qodob oo hadda aynu ka wada hadli karno sida aan rumeysanahay isla markaana waxa uu yiri horeyba waxay u ahaayeen qodobo aan markii horeba muran uu ka taagnaa oo arrintaasi horey waan u ogeyn ayuu leeyahay laakiin 2 toddobaad ee xabajoojinta ah ayaa waxa uu yiri waxaan rajaynayaa in lagu soo gabagabeeyo in heshiis labada dhinaca isla markaana waxa uu xaqiijiyay sidoo kale xabajoojinta labada dhinac inay noqon doonto labada dhinac marka waxa loo arki karaa Mareykanka iyo Iran oo kaliya mase Mareykanka iyo Israa'iil oo isla socdo dhinaca iyo sidoo kalena Iran oo dhinaca laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Israa'iil iyaduna ay ogolaatay xabajoojinta 2 toddobaad Israa'iil yaa naga soo gaara ayba ka taagnayd oo xaalku waa uu ku xumaa maxaa yeelay muddo 6 toddobaad ah ayaa duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ku socotay marka madaxweyne Trump waxa uu leeyahay aniga oo ah yiri madaxweynaha Mareykanka isla markaana afka dawladda Mareykanka ku hadlaya isla markaana matalaya wadamada bariga dhexe waxa sharaf ah inaan xaliyay problem muddo dheer jiray macnaha waxa uu leeyahay Iran hadda ma lahan awoodii ay lahayn jirtay sida darteed aniga ayaa mudan amaantaas ayuu leeyahay sida uu sheeganayo Trump oo qoraalkiisa uu ku sheeganayo marka madaxweynuhu sidaas ayuu soo qoray Iran dhinaceeda ilaa hadda wax wara ma aysan ka soo bixin laakiin Trump sida uu leeyahay Pakistan ra'iisul wasaarahooda iyo taliyaha ciidamada ayaa arrintan soo gaarsiiyay isla markaana waxay isla garteen in 2 toddobaad oo xabajoojina la sameeyo marka duqeyn Mareykanku uu duqeeyo wadankaasi Iran oo goobihiisa korontada iyo buundooyinka uu burburiyo Iran waxa ay sheegtay in ay awood ay uga jawaabi lahayd iyadoo sidoo kalena sheegtay shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Sacuudiga gaar ahaan kuwa Bahrain iyo Qatar iyo gabi ahaantoodba Imaaraadka inay bartilmaameedsan lahayd Aramco ayay sheegtay sidoo kalena Fujairah oo Qatar ah ayay sheegtay shirkado fara badan oo shidaal ah xitaa waxa la sheegay in ila xiriirtay Qatar oo ay tiri nagar haale noqda oo ku qasbanahay arrintan inaan sameeyno adinka Mareykanka saldhig ka siiyay wadankeena Qatar marka waxa laga cabsi qabay in shirkadaha korontada meelaha korontada wadamadaasi siiya qaliijka iyo waliba Israa'iil in ay burburin lahayd Iran hadii iyagana la burburin lahaa goobahooda korontada iyo sidoo kalena buundooyinkooda arrintaas waxay mar kale cirka ku shareeri lahayd shidaalka oo hadda $110 fuustadii ay kor u sii dhaafayso marka hadda sida muuqata 2 toddobaad oo xabajoojina ayaa Trump waxa uu leeyahay waan isla ogolaanay annaga iyo Iran walow Iran wax wara uusan ka soo bixin ilaa hadda laakiin dhinaca Israa'iil waxa la sheegaya iyaduna inay ogolaatay xabajoojintan 2 toddobaad marka 2 toddobaad kadib maxaa dhici doona ma
muddo kale ayaa lagu dari doonaa ma dagaalkii ayaa bartiisa ka bilaaban doona laakiin hadda arrintii cabsida weyn ahayd oo Trump hanjabaadiisii inuu Iiraan oo idil uu burburinayo goobahooda korontada iyo buundooyinka uu ka bilaabayna sida muuqato hadda waan joojiyey ayuu leeyahay awooddii ciidan oo Iiraan aan u diri lahaa maadaama xabajoojinta labada toddobaad ay Iiraan ogolaatay marka waan arki doonaa haddii xabajoojintan sida loo gaaray labada toddobaad ay u jirto iyo haddii la buriyo maadaama laga yaabo in arrintan ay ku imaan karto xabajoojintan sidii loogu talagalay inaysan u dhaqan gelin laakiin hadda sidaasi ayaa Trump uu soo qoray bartiisa True Socialka ayuuna ku soo qoray wadamada caalamka marka aad ayaa arrintan looga warsugaya Mareykanku tilaabo nuucee ah ayuu qaadi doonaa muxuu bartilmaameedsan doonaa waxaan ognahay in 6 toddobaad duqeyn ay ku socotay Iiraan iyaduna dhankeeda ay bariga dhexe iyo sidoo kalena wadamada qaliijka ay duqeynaysay iyo sidoo kale Israa'iil aan iraade waxa jirta sidoo kale Iiraan in ay tiri haddii Mareykanku gantaalo ku soo dhaco waxaad ogaataan in gantaaladeenu aysan soo gaarin Mareykanka laakiin dawladdiinu ay gantaalkaasi ay riday marka shacabkii Mareykanka iyo dawladdiisa ay doonaysaa inay iska horkeento waxay leedahay haddii gantaaladi ku soo dhaco waxaad ogaataan annaga gantaalkeenu idima soo gaaree dawladdiina ayaa gantaalkaasi idinku soo riday marka bal waxyaabaha ka soo kordho arrintan waan idin soo gudbin doonaa laakiin cabsidii la qabay hadda ma jirto dad fara badan waxa laga yaabaa wadamada caalamka inaysan hurdin madaxda caalamka oo ay soo jeedeen caawa ay dhahayeen maxaa dhici doona sidee wax noqon doonaan Trump hanjabaadiisa oo waliba qoraal iyo hadalba uu ku sheegay isla markaana toddobaadadii u dambeeyaba uu soo qorayay marna afka uu ka sheegayay ayaa waxa la isdhahayay maxaa tilaabaha uu qaadi doonaa laakiin hadda wax kastoo dhici lahaaba xabajoojintan ayaa labada toddobaad ayuu ku dhawaaqay waxana uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay Israa'iilna dhinaceeda wararka laga helayo waxay sheegayaan in iyaduna ay ogolaatay waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha asxaabay aad iyo aad u mahadsantihiin warkan degdeg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo intaan markale kulmi doono nabadgelyo